magacaygu waa axmed xasan amiin ku magaca dheer macalin boqo waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dhallinyarta kona treb waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka gudbino cabasho iyo fikir aan ku kala duwannahay nimanka odayaasha noo ahaa oo kona treb eldaskeedi waxaan runaa marka anigoo ku hadlaya magaca guddiga guddiga youthka kona treb oo dhallinyarta aan guddoomiyaha u ahay xuquuq badan oo ay lahaayeen baa ka maqan xag odayaal iyo xagga countigaba sidaa darteed waxaana soo gaartay waxyaalo fara badan oo qabsoomay oo xagga kona treb eldaska ay fuliyeen ogaansho la-aan guddiga dhallinyarta awgeed in maanta ay caqabad ay hortaagan tahay arrinta hay-adeed haddii shalay annaga aanan ogeyn maantana haddana caqabad ay tahay haddana weli aanu waxba la soconin waxaan rabnaa marka inaan ka caddeyno fikirkaas iyadoo faahfaahsan uga hadli doono afhayeenka guddiga in fikirkaas aan ka madax bannaannahay oona ka duwannahay xasan nuur maxamed cali afhayeenka guud ee youthka kona treb ama dhallinyarada kona treb ee ku sugan mandera east maasha allah horta waxaa weeye saas walaalkii sheegay chairmanka ama guddoomiyaha macalin boqow maxamed amiin waa run cabasho badan baan qabnaa oo ku saabsan odayaha ee kona treb ama guddiga kona treb maxaa yeelay guddigan kona treb ah mar badan aan u sheegnay aan waraaq iyo maxalihi jiray intaas jeer aan la kulunay aan aga sheeganay cabashada ayaga dhinacooda aan ka qabna ayagoona wax mar walba iska sameynayo wax ay rabaan ay sameynayaan meesha rabaan ay galayaan ayagoona na ogeysiinin ugu dambeysay maalinta dhulka qarboqooley oo live stoglesiya ugu dambeysay noomay sheegna anaga dhallinyarada say soomaali ay u dhahda waxaa weeye aqalka ama aqal soomaaliga loo yaqaana ama aqal hooriga loo yaqaana saddex shay buu ku dhisan yahay saddexdaasoo ay tahaa heegaha iyo galaha iyo tiirka bahalka la yidhaahdo marka haddii mid ka mid oo la waayay aqalkaas inuu dhisnaaneynin ayaa meesha ay macquul ay tahaa marka waxaa weye odayaasha ayay keligooda inay tashtaan ay keligooda wax walba ay sameeyaan ayay mar walbaba isku dayeen ay mar walbana ay sameeyaan marka hadda waxaa anaga noo qoondaysan inay odayaasha ay mar walbaba ay hooshan ay wadaan aan kasoo horjeedno countigana aan ogeysiinayno oo dowladda dhexana aan ogeysiinayno ina xafiis walba waraaq aan geyni doono inay odayaasha anaga ayna mathelaynin midda labaad oo soo weheysha oo soo wehelisa arrintaas waxaa waaya darad waxaa la bixiyey qandaraas oo meeshan helishiid ah oo wadadaas helishiid la sameeyey shan hela ayaa la bixiyey inay c d f bixisay inay countiga bixisay bushclearing ayaa aheyd bushclearingka waxaa lagu soo qaaday magaca youtha lagu soo bixiyey waxaa ilaahay xukmay youthkii magacooda lagu soo qaaday ee meesha inay maamulka iyo managementkii ay qabtaan laga rabay youthkii waxay noqdeen shaqaale oo yoomin qaadanaya 200 ku shaqeyna ayay noqotay lacagtii milyanaha aheyd oo bushclearingka loo soo bixinay dad odayaala jeebkooda ay ku dhacday dhallinyarna kama warhayso dhallinyarna wax laga sii male midda xigta waxaa waya hadda intaasoo chief ayaa retire aaday chiefka ugu horreya retire aaday waxaa aheyd meeshan busley maxamed black chiefka ku xigay assistant chiefkiisa maxamed cabdullaahi calaale positionkii waxaa aheyd kona treba iska lahay vacancy kona treba iska lahay nin dhallinyar kona treb inii la geliyo ama lagu bedelay aheyd odayaal noo doodii male odayaal arrintaas wax ka dhahay male middas labaad mataasa farar dhulka la yidhaahdo assistant chiefkeeda daraadu retire aaday meeshii waxaa lagu bedelay qowlo kale lagu bedelay dhulkana waa dhul kona treba waxaasna waxaa yeelay oo dhulkana la galay waa odayaashu way dhallinyartiina sidaas mar walbaba looga tagaa mar walbana maxaa la yidhahda xaqooda looga seexdaa sidaas awgeeda waxaan ka cawanaynaa aan u sheeganaynaa dowladda countiga iyo dowladda dhexaba odayaashaan hadda jooga inaan iga dhamaal aan la disbaangareeyo guddi kale cusub oo culumo leh oo akhyaar leh oo dumar leh oo dhallinyar leh inaan keenno oo la sameeyo ayaan doonaynaa hadduu ilaahay maya dhigin aan ogeysiinaynaa markii excellency governor cali roobe anaga waan la shaqaynaynaa har iyo habeenaan diyaar unahay dowladdiisa inaan la shaqayno marka odayaal iyo sheekadan inaan arrintooda laga baxo oo dhallinyarta kona treb maadaama ay tahaa lafdhabarka bulshada dhallinyar ay tahay 75% populationka inay dhallinyarta ayaan ogeysiinayna inay dowladda ay la shaqayso wixii isniintan ka bilowdana waxaa waaya xafiis walba inaan geyno waraaq oy ka socoto dhallinyarta kona treb inay odayaashaas kona treb dambe ay matheli doonin mandera east constituency magacaydu waa cabdijabaar xasan waxaan ahay xogeyaha guud ururka dhallinyarta ee kona treb arrintaydi aniga ma badna waan soo koobaa midda ugu horreysa horta waxaa waaye
deegaankan aan deganahay ee Mandera County qaasadan Mandera East dadku ku nool waxaan ogeysiinaynaa guddiga odayaasha Corner Tribe in hadda ka dambe aysan matali doonin oo anagana matali doonin yaa horta dadweynaha reer Mandera East ama Mandera County aan ogeysiinaa iyadoo qoraal ahna xafiisaha dowladda dhexe iyo midda countygaba waan u gudbinaynaa iyada maxaa yeelay horta meeshan dhib fara badan ayaa yaalla oo dhankan odayaasha xaggooda aan ka tabanayna mar walba hadday iyaga is haystaan marna ay kursi isku haystaan jeemannimo mar ay maxkamad isgeynayeen odayaashan kiisaskooda aada buu noo dhibay yacni danta guud oo Corner Tribe-na kama shaqeeyaan way maray iyaga isku dhegan yihiin iyo maray kees maxkamad yeelaan iyo marka adiga markaad fiirisa waxaa isleedahay dadkan ma iyaga dantooday u ordayaan mase danta guud oo Corner Tribe ay u ordayaan marka anaga dhalinyarta Corner Tribe waxaa noo soo baxday inaysan danta guud oo Corner Tribe aysan nimankan ka shaqeynaynin oo tooda bas ay u ordayaan marka dadweynaha reer Mandera qaasatan Mandera East waxaan ogeysiinaynaa Corner Tribe inay odayaal guddi odayaal aysan lahayn wax matalaan aysan jirin oo hadda ka dambe wixii maanta ama berri ka bilaabata lasoo abaabili doono odayaal isku dhaf ah aqoonyahan culamo dhalinyar haween intii iyo idil oo isla wada shaqayn doonaan oo guddi ay la imaan doonaan laakiin kuwa hadda jooga habeennanama matalaan maalinnama matalaan countigana waan u sheegaynaa iyadoo af ah iyadoo qoraalan waa gudbinaynaa qoraalahaana waa u gudbinaynaa marka tii iidaad ogaanaysaan magacee waa hindiye macalin cali waxaan ka tirsanahay dhalinyarada reer Mandera gaar ahaan guddiyada halkan fadhiyaan aan ka mid ahay Corner Tribe mowqifka aan halkan ka soo jeedinayo maanta waa mid maanta aan dhaliil lahayn oo cid kasta ay iska arkaysa saa u daawateen waxaan ka soo horjeednaa fikrada qaldan ee guracan ee mar walba xafiisada la tagaan ama dowladda hoose iyo dowladda qaroba ay la hoos tagaan odayaasha sida inay ku ciyaaraan xuquuqda dhalinyarada odayaasha mar walba waxay tagaan goobaha ay xuquuqda dhalinyarada yaalaan ama ay ka dhowdahay dadka madaxda ayna waxay ixtiraamaan oo soo dhaweystaan sida governor wuxuu soo dhaweeyaa oo hadalladooda u dhageystaa odayaasha annaga hadii aan dhalinyarada reer Mandera ee Corner Tribe guddiga halkan fadhi dhamaan maanta waxaan ka wada simanahay aan ka midaysanahay ama aan ka midoobi doonaa kulligeen inaan marna ogolaan doonin in sharciyada istaraatiijiyada xuquuqda dadka da'da yar ee dhalinyarada wax garadka aqoonyahaninta leh ay soo koraayo ee Corner Tribe lagu ciyaaro istaraatiijid kasta oo dowladda ka soo baxda waxaa matala oday konton jir ah ama 80 jir ah taas marna ma ogolaan karno anaga Corner Tribe magaca la dhaho waxaan nahay dad power leh aan nahay way ogihiin dadka madaxda ah marka kursi loo baahdo ama waxyaabo kale loo baahdo cid kasta waxay tiigsataa dhalinyarada laakiin markii ay wixii ay maadaan muhiimadda ah ama mowqifyada markaas la raadinayay oo qofka kursiga rabo uu raadinayay markii guulaha rasmiga la gaaro maaha inaad odayaasha hoos tagtaan waa inaad soo raadisaan dadkii ka dambeeyay guulaha maanta aad gaarteen taas waxaa cadeymaheeda maanta halkaan iskugu imaanay muddo badan aan kasoo fikirnay waxaan maanta iskugu imaanay ma aha gabi ahaan dhalinyarada Corner Tribe meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan leenahay foorumo waxaan leenahay looyaro u gaar ah ee guddiyo yuudadka hoos imaada si dadka halkan fadhiya oo u jeedeen dhalinyarada dhiiran marna waxaan diidanahay oo ogolaani doonin in ay una matalo oday 80 jir because according to Kenya Constitution youth qof 30 sano ama 18 sano wixii xagga ka jira oday 80 jir ee qof dhalinyaro oo wax bartay oo soo akhristay jaamacad ka soo baxay marna kuma matali kara xafiiska matali kara marka waxaa qalad ah in ninka madaxda ay shalay aan kureyga ama foodkayga aan siiyay aan guddiga aan maxayda madax aan u doortay oo markasta ixtiraamo hadalka odayaasha ama dadka waaweyn taas waa ceeb anaga waxaan ku cambaareynayaa madaxda magaalada sida governor-ka MP-ga iyo guddiyada kale too hoos imaado sababtoo ah ma jirto maanta nin councilor ah oo dhalinyaro Corner Tribe meel la imaado weli aan iskugu baaqay ma jirto governor baaq ay u direen dhalinyarada oo muxuu ahaa ka ogolaaday oo inta uu wacay maalin la fariisto sababta aad dhalinyarada guddiyada Corner Tribe oo loo fariisan lahayay oo loo dhageysan lahayay khudbooyinkooda waxaa hortaala caqabad weyn oo hortaala ay tahay in aan la ogeyn inay jiraan dhalinyaro anaga camal ah waxay ka hor dadka ay mugdiga uga jirto ama ay ka saaran yahay marada waxaan u sheegayaa in dadka halka aad uga jeedin kaamirada horteeda kaliya ay ahayn waxaa jiraan guddiyo weli idin diyaarsan
idinku imaan doonaan xafiisadiina iyo halka aad joogtaan idinku la xisaabtami doonaan xuquuqdii aad ku ciyaarteen laga soo bilaabo 2017kii ilaa 2020ga mana ogalaan doona taas wixii maanta kadib waxaan diyaar u nahay inaan u dagaalano xuquuqdii ay lahaayeen dhalinta jiilka hadda soo kacaya ee Konatreb ku magacaygu waa Shukri Aadan Maxamed anigoo ah ka xisaabsan dhalinyarada oo gudiga Konatreb ah oo dad madax banaan ayaan ahnay walaalahay horan u soo jeediyeen ama saaxiibyalkay horan u soo jeediyeen chairman-ka iyo faahinkeena iyo secretary-ga horan u soo jeediyay inaan oo maxal dhig jiray odayaalkan aan taladoodi iyo waxa ayaga wadaan anaga aan banaanka ka taaganahay dad oo independence aan ahnay wax walba ii fikradoodi iyo waxa ayaga soo go'aamiyaan iyo waxa ayaga dhahan anaga kuma jirno ana magacayd maxalla faara maxamed bakr rafaad meeshan waxaan isku imaanay maxamed dhalinyarada youth-ka Konatreb dhibaa meeshaan keenay daraan waa ka hadalnay maantana waa ka hadalnay waxaan ugu hadlaynay maxaa waa dhib weyn aan qabnaa dhibkan qabna waa odayaasha dhib weyn ugu hayaan odayaasha waa qof dad waalidkayna xumaan kale aan u qabna maala laakiin xumaanta koob aan qabna maxaa waa meesha inta sunguri imaada dhib waa dhaca odayaashan dhibkeen ugu hayaan maxaa waa hunguri marka soo gala way boodiyeen waxaa la soo dhiibaa wixii marka la soo dhiibo dadku way saboodgareynayeen laba beri saddex beri ka bacdi banka wixii la waayey adan dadkay ku keenay maxallaha gafanaan rooba saawaa gafanaan rooba saawaa gafanaan lacayna biri waxaas dhiiba maxallee gafanaan rooba waa la taageersana waa gafanaan waa la jirna waa nin fiican wax dhib manoo qabo waa nin na taageersan dhul asna siisan way biri wix ma laga waay gafanaan waa lagu soo jeesana anoo gafanaan rooba xumaan uma qabna dhib badan odayaashan aan ka cawaneyna midan ka cawaneyna maxaa way wax badan soo baxay chairman-ka inaan ka dhawaajiyo isboogaga inaan ka dhawaajiyo xasan nuur dhibkan qabna maxaa way odayaashan dhib weyn ay ugu hayaan odayaashan maray ayuu isdacweeyaan ay kees ay geystaan maray chairman aan qabna maanta chairman aan leeyahay Konatreb odayaal chairman qof hal qof aan dooranay waa hal qof chairman noo ah chairman-kii aan dooranay waa qof van qaarsaar ah nin iska fiican isaga xumaan ma qabo laakiin waa nin tala dad yeela talidiis kuma socdo chairman-ka dastiisis ku socon lahay way fiicnaan lahayd laakiin chairman-ka dadka hoos jooga oo dhib ku wada intay dhaafi lahaayeen way fiicnaan lahayd meesha maxay noqotay cid Konatreb dhamaale maxay noqotay cid laba qof u talinay bis laba cid bisaa talisay laba cid bisaa talinay dhibkaas onanka uma dul qaadan karna midda kale oo jirta maxaa waayay Konatreb contract-ka soo baxday onanka shi waxba ma helayna wixii soo baxay waxba ma aragna midda jirta maxaa waayay onanka dhalinyarada wax ka santeen la dhalinyarada isu keenta maanta yuuda la isu keenay inta la dhalinyarada isu keenta inta baka qalaaliyo baka gudud dadan ka keenaa meel kasta dad iskii keenaa maxaa nolo qoonsin la asin dibka jiray maxaa way odayaashan biri marka dad loo baahda campaign ama marka wax la onkayna hoosmaadi maxay dhayn ka dad keena dadkay dadku ku soo carriin waa onku onkan waxba nooma aqoonsana markay wax soo baxaan waa la qarna waxay soo bilin waana la beengeyna waxan helna ma jirta odayaashan dib aan ku qabna dibkeen wadan hanaga dhaafana yuud ahaan onku gooni aanahna xafiis gooni aan qabna yuudkayna wax ka soo bax chairman aan leena maxaan cusinayna chairman kayn in la soo xariir direct chairman kayn loo imaado.